بسم الله الرحمن الرحيم بارلمان مقرن وحن تريي حلقة إنه بارلمان كان إلا هذا جوجا دوراني هل كلمة بعدتك أردنا كده حيصير حسب دونها هذا ما هيبت دونها ما أنت أورك وحين وقبته عن دورانو أفر بلادنا كيف ديان بيجي له مغوا يعني رجع الله بارلمان إنه يهين رجعني ده بينا حفلة دي سيدي يا تبع كيم بي لبدا كوني يلحد دي أيام كتريي جاب عن بارلمان مقرن بسم الله الرحمن الرحيم وحن بارلمان مقرن باور كأي حلقة برشيدان السودان بارلمان مقرن تذكر يدوم بخرضي baahidi wadiye booska ay rabeen inaan baanad booska ay rabeen inaan buuxisan baarlamaan magarad madka baahanayd dadkii idin bilaayay idin baaciyay badna maalka huray badna aawadiin inaan soo baxdan bariga ugu dib jiray buug inay sitaan baarlamaan magarad bulshada iyo dadkani abaalkay baxseen inaad buuxisiya inaad baal martaan kii baad ilaa inuu buug yahay baarlamaan magarad sidii bilig hilaa bulsho oon qabta ugu beeraqaan bariyaha dadkii ku baxnaanin jiray meeshii bugtiye boogtay ay rabeen inaan baanatan baarlamaan magaran baarlamaan magaran booskan aad fadhido hawsha baalataal baaxadeeda iyo boowe waxa shacabigan ugu beegantiin baarlamaan magaran inta baadi iyo baylaha iga maqnayd inaad bacadka kulul u boqosho iyo inaad barf qabow u badheedho iyo inaad baafisaan dadku ku bukhraday baarlamaan magaran baarlamaan magaran rag beretinteen ahaa 200 bilow 40 iyo 60 baaqiga boqol iyo qusuur dadkii baaqda yiri adna kaala baxay waxay uga badnayd baarlamaan magaran ilaa nin walba ilaadirki baa la sharxnaa kamuu reer badnayne waxay uga badnayd baarlamaan magaran baarlamaan magaran ragan kugu bedelay buruud kulaha badawdayda horaan amaantay markan cid kale waayay baarlamaan magaran ragan kugu bedelay buruud kulaha dalkan oo burburay bunduq talinayay beeluhu culiyiin bulshaduna dhammaan boobaha sitaan iyagoon baqayn balaayada ragii u badheedhi jiray boqorka kaashaday dilka baajin jiray boqorka shaday dilka baajin jiray qabsoo baarlamaan baanka tagtaa gunna iyo bilbaad burburatay baarlamaankii hore barigay jireen barigaba dhamaan baysteen mool hawsha ugu badan barqada ay qabtaan baas iyo rasaas lagu beegay ku bogaadin jiray baarlamaankii hore barigay jireen boqolaha dhintaa isad gaadhi maray ka basiisana markay baaba iyo baxaraal buxuur kala soo baxeen barri nabada iyo dhul barwaaqa iyo markay meel barxan bulshadii dhigeen haddaan kugu bedelay baarlamaan magaran waxaan adigu biday afarta badheed waa baab xusuus lagu beerayo waa baraarujin barteeda u daa anoon bay dafurinaan boqoliye baarlamaankii qaran noogu soo baxow bulshadii lahayd baarashada xurta waan ka boganaya beel daajiyi iyo birmageydadan soo bixinaya raggii loo ballamay nooma soo bixina malaabi giban isla buuraya malaabi giban isla buuraya baarlamaanka qaran loogu soo baxow saa u badan tihiin qurbihii iyo bardaad baryahaba jirtay buug noo faloo beri uu nin qoray wax lagaa baryo buuq iyo jikaar baarlamaankan yurub aa ka bowsateen hayla soo bixina horta dhaqanka barabeledkaaga yaal baarlamaanka qaran loogu soo baxow miyaad baadhay weli dalkaagii burburay barta sidii ku yimi dadku waa besti dadku waa besti haan boosaba caana aan badnayn loogu biiriya hadba baasha ay ka butaacisaan fur ku beegayay hayin buuxsamaa loo baahan yahay layli buubaya ayahan bulshada ma badbaadin karo baarlamaanka qaran loogu soo baxow kala bayris iyo kala bayris kala bayris iyo baab tanaasulay bulshadani godkii kaga soo baxday in la isbeejiyo la bardoodamiyo ruuxba bartuu qabsado bir in loogu jiro haddii lagu ballamo nabad baahsan iyo barkad lama heleen beeluhu midnimo kuma ay baryeen adna baarlamaan kuma soo baxdeen baarlamaanka qaran loogu soo baxow haddaad buuq dagaal burmad iyo tolaay ku bilaabataan beel iyo axsaab u bardoodantaan abaalkii bulshada sow hashii barqada bacaad lagu lisiyo biyo uu coldhuray ugumaad bedelin baarlamaankii qaran loogu soo baxo uu bulshadii lahayd bal xukuumaddii iyo guurti buuxda iyo baarlamaanka iyagu hays biirsadaan waa baalashii lagu boodayee barha wada maraan riyadoodii been riyadoodii been saddexdii nin baal haddaa kala baxdaan midna uu bakhtiyo badhna roonka maro rajadii bulshadu soo may burburin baarlamaankii qaran loogu soo baxo belo maad samayn belo maad samayn dalla maad burburin maydun gelin bayuur ana been abuur nin bilaabaya iyo barxun hayga filin waxaan kuu bukhraday kumelihii ka baydh xaqa baal maro baqa kuguma odhan waxse gabay badihii iiga soo burqaday beed waxaanu nahay laba baarqabo isku soo baxsaday bartankooda yaal bulsho waxaanu nahay kay aqoon bideen haddaba kay aqoon bideen bulsho waxaanu nahay kay aqoon bideen bohoshuu ku riido dirqi iyo tubaas kaga soo baxdo bulsho waxaanu nahay boqol jeer dunto soo baaba'do bayr yeelato waan baqanaya maxay beenitari
baarlamaan ka qara lagu soo baxo kaftan aan badnayn beer haadano aan bukaan lahayn aan bilaabane baarlamaan kan qaran bidhaantiisu tahay bismihiya qalbigana xusbi loo banaday beerka iyo naftuna beelihii yihiin baahida shacabiga ma bogsiin kara baritiya wax qabad waa baab u yaal haddan hadalka balay aan baaciye beelaha marka codka uga bugteen ballan iyo axdi baa ku ballaariseen haddaan booskan tago beel yahay inaan kugu baahi tiro xusbigina ku baad xusbigina ku baad inaan laga baxayn baabka xusbiga burmad inaan nahay bartaa kuu fadhiyo boolatii ka wada isagana billaah kaga soo baxdeen labadiiba way soo dhaartay ma garanaysa bulshadana dorhaad barqadii dhaweyd baara ayaa kitaab baa laha jarteen inaan baahi qaran wada buuxisaan bulshadana sinaan ku boqoolisaan xaqa beegsataan haye baarlamaan saddexdii nambaab ma isburinayaan buur horta intaan wax kaleba loo tegin saddexdii nambaab ma isburinayaan dabbaxaya iyo baasroolkii iyo adigaa biyihii bac ku wada sitee baarlamaan ma garan midkaad ka bixin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay weli waxaan ku guda jirnaa waa madasha abwaanka daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow haddana waxaan